ciidamada difaaca dawladda Puntland waxay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan warshadii weyneed oo lagu diyaarinayay qalabka loo yaqaano ID waxa weey waa improviser device explosive waa waxyaabaha loogu talagalay in lagu burburiyo oo ah miinooyinka iyo waxyaalaha qarxa iyo kuwa launcheriska. ciidamada daraawiishta Puntland ayaa maanta waxa ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 2,000 oo gantaal oo gacan ku samaysa kooxda Daesh ayaa doonaysay in gantaaladan ay ku dhibaateeyaan shacabka iyo ciidamada Puntland ee hawlgalka ciribtirka ka wada buuraleeda calmiskaad ee gobolka Bari. ciidamada ayaa sidoo kale waxay ku guuleysteen inay qabtaan warshad macmal ah oo kooxda Daesh ay ku sameynayeen gantaaladan gacan ku samayska. ciidamada Puntland ayaa maanta waxay u daateen saldhigyo muhiim ah waxaana sidoo kale halkaasi ay kooxdu ku diyaarinaysay qaraxyada ay u talagaleen inay ku weeraraan saldhigyada ciidamada waxaana laga yaabay halista ay diyaarinaysay kooxda laga hortagay Daesh. guulo waaweyn ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay ka gaareen ciidamada Puntland hawlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ee Daesh ee ka socda buuraleeda calmiskaad ee gobolka Bari. kooxda Daesh ayaa isaga cararay saldhigyadan oo muhiim u ahaa markii ay gaareen ciidamada Puntland taasi oo suuro gelisay in gacanta lagu soo dhigo warshadihii ay qaraxyada iyo gantaalaha ku sameyn jireen. ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa saaka hawlgaladii ay ka fuliyeen deegaano kala duwan oo ka mid yahay deegaanka ceelka Drinta oo ka mid ah goobaha ay ka baxsadeen kooxda Daesh ayaa waxa ay ku soo qabteen firxadkii kooxdaasi oo jab xooggan loogu geystay. afayeenka hawlgalka ciribtirka ciidamada Puntland General Maxamuud oo la hadlayay warbaahinta ayaa wuxuu yiri ciidamada daraawiishta Puntland waxa ay si qorsheysan ugu soo dhaqaaqeen gacan ku dhigida ceelka Drinta oo saacadihii ugu dambeeyay lagu sheegay firxadka argagixisada baxsadka ah kuwaasi oo isku dayay in ay gabaad ka dhigtaan goobaha ceelasha leh ama ilabiyoodka ee ku yaala gobolka Bari. noocan oo kale hadaan ku bilowno nooca waxa loo diyaariyaa in lagu soo raro droneska si ay u geeyaan maxay goobta ciidamadu joogaan oo ay burburiyaan kadibna waxa la gelinayaa explosive iyo detonatorski sidaas loogu burburinayaa ciidamada. okay waxa kale oo jira nooc loo yaqaan sagana ay u diyaariyeen habka soo boodada oo ah dhagartii maxay waxay leedahay dhagartii loogu talagalay wadooyinka ama goobaha xanibaadka in loo dhigo ciidanka si ay u burburiso shakhsiyaadka ku hawlan saarista miinada iyo ciidamada weerarka ku ah cadawga ku soo duulay dhulkeena oo si xoog leh loo burburiyay. kuwani waa mustaqbalka fog bay ugu talagaleen waa launcheriska qaadaya oo loogu talagalay in loo sameeyo maxay dhuumo lagu rido sida maartay kuwan ay ka dagaalamaan Xamaas iyo ciidamada maartay caalamiga ay ku dagaalamaan oo ah loo diyaariyo in loogu geeyo ciidamada goobahooda. haddaba dagaalkan nooca kana waa noocii u horeeyay oo ka hirgala Soomaaliya oo ah ID. sidaas darteed waxa loo baahan yahay dawladda Puntland inay u diyaar garowdo imkaaniyaadka lagu burburinayo ID-ga iyo chamberska lagu la dagaalamayo si cadawga loo soo dabar jaro gabaabsiga dhammaan noocan marka waa bam designer baa la isku dhaaf marka la soo ururiyo waa hub loogu talagalay oo khatartiisa leh in lagu burburiyo ciidamada. halka waxa kuugu jira budadii waa explosive ay diyaariyeen sidoo kale waxa halkan ku ah warshadii caalamiga ahayd oo ay ku sameynayeen maxay inay u isticmaalaan ay u fududeyso oo ay u cabayso una diyaariso maxay hab fudud oo drone isku qaadaan oo ugu xidhaan fuse-koodii iyo qalabkoodii. guul baa laga gaaray waa khatartii ugu weyneyd oo geeska Afrika soo wajihi lahayd iyo guud ahaan Soomaaliya. ciidamadu waa mahadsan yihiin fayskii labaad oo hawlgalkuna waa dhamaaday intan iyo in ka badan waan haynaa gadaal baan ka soo bandhigi doonaa baadhis baan ku wadnaa baadhis iyo report baan ku wadnaa markaan ogaano cidda caawisay iyo dawladaha ka qayb qaatay inay argagixisada u fududeeyaan inay hub noocan oo khatar helaan ayaanu la wadaagi doonaa maxay dawladaha iyo adduunweynaha ku mashquulsan inay curyaamiyaan argagixisada caalamiga ah. sidoo kale waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Puntland oo nala garab taagan inaanu soo afjarno cadawga ku soo foogan dhulka iyaga iyo kuwa joogaba.
والسلام عليكم. جنرال قليره oo hogaaminaya guutada labaad ee ciidanka difaaca geesiyaasha Puntland ayaa waxa uu warbaahinta dawladda u faahfaahiyay hawlgalka iyo sidoo dhisaan loo qabtay iyo sidoo kale ciidamada guulaha waaweyn ee ay gaareen oo ay ku jirto saanada laga qabtay kooxaha khawaarijta argagixisada Daesh. guutada labaad ee hawlgalka Hilaac waxaanu gacanta ku dhignay magaalada la yiraahdo Dhisaan iska caabin weyn kalama aanu kulmin markaanu kala garaynayna aaga magaalada waxaanu gacanta ku dhignay shidaal waxaanu gacanta ku dhignay mootooyinka ay ku halgali jireen waxaanu gacanta ku dhignay rasaas waxaanu gacanta ku dhignay aaladda tanqaraxa ah oo hortayada taal waa 2,000 oo xabo oo misaylisa anigu waxaan qabaa in loogu taligalay ciidamada kaliya magaalooyinka waaweyn haddii mashruucaas uu dhamaado magaalooyinka waaweyn lagu garaaci lahaa oo ayaan ka gaarin jaanisku ay u saamixi waayay uma arko anigu kaliya in loogu talagalay ciidamada hawlgalka waxaan isleeyahay magaalooyinka waaweyn iyo aeroboortada iyo meelaha caalamiga ah baa loogu talagalay wixii xambaari lahaa oo qaadi lahaana ama waa u diyaarsanaa ama waa ay sugayeen ilaahay waa nagu guuleeyay 2,000 xabo iyo marshadii baaruudda u sameynayso cabaynaysay iyo aaladii oo samaysan baanu gacanta ku dhignay walina waa wadnaa baaridii aanu ku baaraynay fadhiyada iyo godadka ay ka tageen waxaan kaloo intaa u sheegayaa dagaalka Puntland ay Daesh kula jidhaa dagaal caalami weyn waxaan qabaa khubaro argagixiso ah oo adduunka ka timi oo caalami ah baa meeshan ka hawlgalaysa annaga Soomaalida waa isnaqaanaa waxa kan mana samayn karo mana hindisi karo faafrikadaana ma samayn karo waxaan qabaa khubaro caalami ah oo argagixiso ah oo adduunka iska soo bahaysatay baa beeskan ku sugan oo Puntland ku soo duushay waxaana u sheegayaa Puntland waligeed argagixiso qabsan mayso horay uma qabsan 91dii nimankii ugu horeeyay oo al-Tahaadka la oran jiray oo isku day inay la wareegeen inkastoo ay dadka ka dhasheen badankoodu wadaanu marinay intii ka damaysana maalinba mashruuc baa Puntland loo soo alifay rabo in jilbaha dhulka loogu dhigo oo shaati loo soo gashanayay oo cadawga hadba magac u soo qaadanayay Puntland inta ay nooshahay oo qof reer Puntland nool yahay argagixiso qabsan mayso gumayna mayso dhabarkana u goli mayno Daeshna maalmaha dhow haddii alla idmo iyaga iyo xididkooda iyo raadkooda waa soo abtiraynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.